munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen dhalinyaro tiro badan oo isugu jira hablayo iyo inama ka mid ah ardayda arga naafada ka ah ku dhaqan caasimada Hargeysa ayaa lagu daafuray dugsi ay yeelan doonaan ardayda arga naafada ka ah taas oo ka qabsantay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska magaalada Hargeysa dugsigan oo ay hirgelisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ugu horeenba waxa madashaasi ka hadlay agaasinka waaxda baahiyaha gaarka ah wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mr. Cabdi Shakur oo ku dheeraaday ahmiyadda wasaaraddu ay siisay dugsigan hadaan si guud u furo maanta ujeedada halka sugan midna waxa weeyaan inaynu furno dugsigii dadka baahida indhaha kale ee Hargeysa iskuulkii waynu helay iskuulkaas aynu ku sii bilaabaynaa imika waxaynu furaynaa intan teeramka ka hadhay 5, 6, 7, 8 galaaska shanaad ilaa iyo galaaska sideedaad baynu labada intan teeramka ka hadhay dhiganaynaa waxaynu weliba awoodda sii saaraynaa ardaydii 8ka ahaa ee bilaa iskuulka ahaa sidii ay maaragtay imtixaanka looga gaarsiin lahaa ugu yaraan 5 chapter loogu qaadi lahaa marka hawsha culus bay noo taala macalimiin iyo ardayba inaan hawshaasi gacmahaas ku qabsano sidoo kale Iid Xasan Khayro oo ah maamulaha dugsigaasi uu yeelan doono iyo Mawlid Odowa oo ka mid ah ardaydii hore uga baxday dugsiyada sare ee ardayda araga naafada ka ah ayaa iyana u mahadnaqay wasaaradda waxbarashada waxaana ka warameen baahida dugsiga uu ka dabooli doono dadka araga naafada ka ah aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa annaga maanta hadalkayagu waxa uu badan yahay mahadnaq iyo inaan wasaaradda Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ugu mahadnaqno hortay marka hore inoo suurageliyay kulankeenan iyo furitaankan mar labaadna wasaaradda waxbarashada oo madaxdeedu ay hoggaaminayso inaan uga mahadnaqno maanta ayaa ahmiyadeedu ay tahay Soomaaliland marka tiraahdo waxaan xasuustaa 2006 baa dugsi halkan laga aasaasay dugsigaasi muddo fura 2013 ayaa annagoo ka mid ahayn ardaydii ugu horreysay ee dugsigaas iska haadirsay aniga iyo runtii ninka halkaa fadhiya igu xiga iyo dhowr qof oo kale 2013 waan ka qalin jabay oo dugsiga aanu ka baxnay annagu marka maanta waxaanu ka midnahay dadka bulshada runtii de qaybtooda ka dhanka dhinacooda ka raacay haddii maxaan ku raa shaqo noqoto de shaqeysta anuu shaqaale dawladeed baan ahay ninkaas waa macalin 3 qof or 4 qof maalinta aanu imtixaan ku wada galay 3na waa macalimiin ana shaqaale dawladeed baan oo wasaaradda faafintan u shaqeeya agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Abakar Maxamed ayaa isna tilmaamay in arrintani ay farxad gaar ah u tahay guud ahaanba wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo guud ahaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland anagu wasaarad ahaan xaggeyga waxaan ballan qaadanaa marka aynu iskuulkaas marka shaqeeyo iyadoo itaalka qarankana Allah wada socotaan oo duruufo badan oo dhaqaale iska jiraan naafanimadu ma aha oo darama dhammaanteen wada ognahay marka anagu haddaan wasaaradda waxbarashada nahay qofka naafada ah iyo ardayga naafada ahayn labaduba inoo sameeyeen marka labaduba inaan waxbarasho siino waa waajibna saaran oo dastuurkoona farayo wasiirka weynka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Daayir Axmed ayaa isna sheegay in ay wasaaraddu iska xil saartay inay dugsigan hirgeliso isla markaasina looga baahan yahay bulshada reer Soomaaliland ee ku dhaqan dalka dibadiisa iyo gudihiisaba inay ka qayb qaataan sidii taageero ay ugu geysan lahaayeen hirgelinta waxbarasho dhammaystiran oo helaan ardayda araga naafada ka ah dhaqaalaha inuu iskuulkan dib ugu furnay waa dhaqaale miisaaniyadda qaranka ee wasaaradda waxbarashada looga allocate gareeyay amba looga soo maxay ahayday saaray qaybtan maxayda iskuulka inaku waynu ognahay budgetka amba miisaaniyadda waxbarashada u baahan tahay intaasoo macalin intaasoo iskuul haddana waxa weeye xuquuqda ay leeyihiin dadka indhaha qaba ayaad idinkuna leedahay waxana marka dadku xaqooga raadsanayaan ay isku dan yihiin dantaa waxay ku gaari karaan inay midaysnaadaan oo midnimo ay wax ku raadsadaan haddii laakiin tiimkii wada socday ay kala leexdaan waxa laga yaabaa inaydan ka midho dhalin ujeeddadiinnii annaguna waan idin garab istaagannaa idinkuna isa saacida dhexdiinna